badan kun arday oo kamid ardayda wax ka barta jaamacadda boosaaso xarumaheeda kala duwan ee deegaanada putland ayaa u fadhiistay imtixaanka semesterka koowaad ee sanad jaamacadeedka 2013-2014. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa semesterkii tagay soo baranaya aqoon la xiriirta kuliyadaha iyo takhasusaadka kala duwan ay dhiganayeen, waxaana maalmihii u dambeeyay diyaar garow xoogan ugu jireen imtixaanka. xilli shalay galinkii dambe aan booqasho ku tagnay jaamacadda boosaaso xarunteeda ugu weyn ee magaalada boosaaso ayaa waxay indhuhu qabanayeen ardayda ku mashquulsan ka shaqaynta imtixaanaadka iyo sidoo kale barayaasha oo si habsami leh u ilaalinaya nidaamka imtixaanka. maxamed mahad ciise oo madax xiriirka bulshada ee jaamacadda boosaaso oo shir saxaafadeed ku qabtay markaska ugu weyn jaamacadda ee magaalada boosaaso ayaa ugu horreyn ka warbixiyey semesterkan iyo xilliga uu soo bilowday ardayda u fadhiisanayso tiradooda iyo kuliyadaha kala duwan ay dhigtaan. waxaa ilaahay wax lagu mahadnaqaa inaan soo gaarnay gabagabadii iyo buntii semesterka. semesterkani waxa uu furmay 2013-2014 bishii 9aad. waxaan joognaa hadda gabagabadii ardaydu imtixaankii kama dhamaystahay ee semesterkan ay u fariisanayaan. imtixaanka jaamacadda boosaaso waxa uu bilowday 1-dii bishii January 2014. waxaan u socon doonaa ilaa 9-ka bisha. ardayda guud ee jaamacadda boosaaso kuliyadaheeda kala duwan dhammaan waxay u fariisteen 1-dii bisha, gaar ahaan jaamacadda faraxyadeeda kala duwan garoowe, xarunta labaad ee jaamacaddu ku leedahay, iyo markaska weyn ee jaamacadda boosaaso ku yaal magaalada boosaaso. waxa uu si toosa ugu bilowday imtixaamaadku 1-dii bishii January 2014. wuxuuna socon doonaa imtixaanku insha allah ilaa 9-ka bisha. waxaa wax aada loogu farxa ah oo aan ilaahay uga mahadcelinaynaa jawigii wanaagsanaa iyo awooddii dhammaystirneed ilaahay noogu deeqay muddadii semesterka ahayd ee semesterku u socday si fiican. waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinayaa macalimiintii iyo maamulka jaamacadda oo iskaashanayay oo aada moodo waajibaadkii shaqo ee semesterkaas loo idmaday inay u guteen sidii loogu talagalay. waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo oo aan markasta aan baraarujiyo ardayda jaamacadda boosaaso oo runtii ah ardayda lafdhabar u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kana mid ah xubnaha wax soo saarka ay waddanku uu leeyahay. waxaan ugu bishaaraynayaa gabagabada semesterkan oo ay si fiican u dhammaystirteen. ardayda qalinjabinaysa waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan kuwa ummadooda dalkooda wax tara semesterkan. kuwa kaleeto oo daraasadooda sii wadan doona waxaan ku dhiirigelinayaa inay semesterada soo socda iyo waxbarashadooda iyo dadaalkooda loo jibaaraan. annagana jaamacad ahaan farxad bay noo tahay hawsha iyo mas-uuliyadan ummadda iyo qaranka u haynana waa sii loo jibaaraynaa. waxaan kaloo rabaa insha allah inaan xasuusiyo ardayda guud ee u fariisatay jaamacadda imtixaanka boosaaso waa arday gaaraysa faracyadeeda kala duwan ilaa 1,071 arday oo isugu jira ilaa 6 kuliyadood jaamacadda faraceeda kuwaad magaalada boosaaso iyo faraceeda labaad ee garoowe. madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda boosaaso ustaad maxamed mahad ayaa gabagabadii eebba uga baryay in ardaydan u fududay imtixaanka, waxna uu u rajeeyay inay imtixaanka ka keensadaan natiijaad wanaagsan. waxaan kusoo gabagabaynayaa gabagabadii ardayda jaamacadda imtixaanka u fariisanaysa. waxaan ilaahay uga baryaa inuu u fududeeyo, waxaana u rajaynayaa guul. waxaana aaminsanahay waxa ay barteen inay ka turjumi doonto maakiska ay heli doonaan, oo aan aaminsanahay inay ardayda jaamacadda boosaaso ay ku sifoobeen dadaal xooggan iyo daraase xoog leh. waxaana ilaah uga baryaya mar labaad iyo mar saddexaad inay noqdaan kuwa ku guuleysta. iyagana waxaan ku boorinayaa dadaalkooda inay sii loo jibaaraanin si ay u guuleystaanin tartanka aqooneed ee lagu jiro. waxaana kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, guur baan idin rajaynayaa insha allah. waxaana ku rajo weynahay insha allah fasaxa kadib inaad semesterka soo socda aada ku bilaabi doontaan carcar 1-dii bisha February 2014. jaamacadda boosaaso ayaa ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala deegaanada puntland, waxaana muddadii ay jirtay ka qalinjibiyay arday aada u fara badan kuwaasoo qaybo muhiima uga jira bulshada inteeda kale. haddana sidaa telefishinka caalamiga ee ka fidsan magaalada boosaaso.